بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله إلهي مهدي سوي هادي المركلة هودا كوكولني أنه إسحسوسيننا ذكرك إلهي سبحانه وتعالى وناقن إسفرين حمد إسكربين إلهي سبحانه وتعالى وحكبرني damaanteen ku ku cibraqaata oo maqla ilaahay naga dhiga damaanteenba en waxaan ku jirnaa silsiladii aan kaga hadlaynay asbaabaha ummadaha lagu halaago anagoo taas markasta en aan u soo leexinayna dhanka Soomaaliya ummada Soomaaliya dhahayay oo maanta arkaysa xaaladeeda en oo haday culimada iyo dadka aqyaarta iyo odayaashi wax garadka haday u kicin arinta oo ninkasta uu naqdaanin adeeca reerkiisa أمن إن أدعى هوذيسة إن وحيابها وحكمتها إلهي سبحانه وتعالى وقفك هدو هوذيس وراعو محايا الهوذا أما نفتا مركز تحيكو أمر إيسا إن أناني ونفتا وحكست كالغي دي إسكول إسل دون إيسا إلهي قرآن كحولي إن نفتا لأمارة بالسوء أسباب فربضا ومديه نقوه ري ولوه هلاغ أيا كميدة تاس وحا مركز أنكسو قتمينا حلقة إن شاء الله ونقو حلقوين كالان سمين دون إن شاء الله een asbaab kale oo muhiim ah oo haday ummad ay ka tagaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala raxmadiisa ay ka fogaanayaan oo ah lacnada ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo aan bucd aan raxmati ilaahi ah waxay tahay tarku al amru bil ma'ruf wa nahyi an al munkar een dadka gafka ka dhici kara een laakiin in gafka ay kulligood ay wada qoslaan ay gafka ay raali iskaaga naqdaan oo mid midka kale u dhihin war waxaad ku jirtaan een waa qalad أليس منكم رجل رشيد ولا قوة هل قف عقله وعقله ده دتك الصومالي ده يقصو بيجنتي عدك طلك غير وح قوي أو ودنك دينتي ولارتيني من الإسلام كأن إن ملسك صو دقو وليرا النجا غير هبل أنا هاي أما وحنا هاي هبل أيان هاي كل جي وح قاضنا أي منصب قاضنا يو وحيابها صو دن وحكمته هاي وحيابها هدي دتك غير هبل ده هاي هدي لقوة دت عقلاء dad culama ah een u dhaha wargacanta ka qabta oo jiraa een Soomaaliyeey arinta mas'alada way ka fogtahay cadawgaaga waa kan halkaan ku jooga meel kas ayaa laga soo hariiray waxa kale oo laga doonayna malaha waxay tahay waxa karaamo ku leedahay Soomaali waxay karaamo ku leedahay waxay karaamo ku leedahay diin Islaamiga karaamo ku leedahay balse insaankan u jeedid wuxuu karaamo ku leeyahay markuu awood ka sareeyo uu leeyahay awoodahan oo hoos hoos awood ma aha أود الضبطة وأحكم الحاكمين إلهي سبحانه وتعالى أحكم الحاكمين وي أليس الله بأحكم الحاكمين وإلهي سبحانه وتعالى بري مال وأن قفك لقد المنينين وأن لبقى أن كود عينين وتقايو قفك مركز حاكم كاس كي يشاء قفك إلهي حاكم كي يشاء قفك اسمدومه لكن مركو قفك وقف وكيشو جرادين حكم هذيك النيال بحاوة مركز تظلم اللي قم بحاي لكن محا أصله إن جعنا لقى قبتن إنك ظالم كاه أولي رها ميا ولذلك إلهي سبحانه وتعالى وعنا شيء غير بن إسرائيل أيه قدم بيسي وعيابها أسبابه لوها لا غير بن إسرائيل أو تيه وقود عي وأفرت سنة أو تيه إلهي سبحانه وتعالى القرآن كان لعنة إلهي أو صاربة وحكمته وعليه لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون محو إلهي سبحانه وتعالى يقول كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه هرب بني إسرائيل وحيافة إله العند ورحمة ديس وقفوغي وحكم ذهي إنه منكر إسكريبين وكوضحون سوماليه دانا يحار كيسانين توغة منصب رأذيني ومقع السياسي وطا قوم كدان أسيكو في السيهين ومطن ونين سياسي وكرس رأذيني وأي مركو للشراء إله وحبانو صدعيني مقع طولك عن قصو قاضي مقع قصو قاضي لهي والإله سبحانه وتعالى القرآن كحولي ولا تزر وازرة وزر أخرى ورنين ندم بيس قاضي مالها قيامه وكلهم آتيهم يوم القيامة فردا إلهي وحليه مدمدا لو إيمانيا فمالفمل إلا مصر بحي وحياها سؤلان وحي كنت سيسا قفك إنو حدي إسكود إي سومالي إس إي إي قبيل كستو أما رهير كستا حدي داتكو دو واناكسن إيقعان تقبوه أيان وهي إليه وآيان ورنيه سياسي أمد ماشا كوو ديد وامالحون ماشا هلكا أمد أو كحيني سوا مالحون وحا لانيك تلكي أسو قوتوحي إتراي مالها لكن حق إنا كودا واقو أو أه عدالة أن كل حين حتى أنك أن لا دجال سنة ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا ولله سبحانه وتعالى
حتى dadka ciiradka dhaxaysa fiir qofka muslimku muslim yahay oo ciiradka hal dhaxaysa ma aha in aad arsigiisa ka dhigata inaad wadanganan aad iibisa aad gada wadanka oo dhan adigoo dhahaya u dhahay dan haddaad tiraahdo dantay ka hadlaysaa dan waxaan ka hadlayaa reer hebel aan ka hadlayaa ilaahayna qur-aanku wuxuu ku leeyahay innama almu'minuuna ikhwa war qofka soomaaliya ee adduunka oo qofka muslimka wuxuu sharaf ku leeyahay islaamkaas uu ku leeyahay wax kana laguma soo tamaneyin adig dhulkan aad haysatid ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad muslim tahay biri adduunka haddii aad muslim ahayn dhulkaas quruxda badan ma hesheen balse qof gaal ama cadow kuma soo damceen haddii aad muslim ahayn asalka marka diintaa sharaf ku leeyahay marka haddaad diinta iibsatid marka adigoo soomaalida kala qaadayo ugui soomaalida meel ay kala tagtay injirin oo ah walidaalika soomaaliya qabaail iskuma haysata xaqiiqatan maxaa yeel gabdhaha way issiistaan way iskala guursadaan wax isku diidaan ma laha laakiin rag siyaasiyiin lahaya ayaa dadka soomaalida meel ku wada gaaladay lasoo shirayaan waxay ku leeyihiin dowladda maraykanka intaasayna ogoshahay dowladda etoobiya intaasayna ogoshahay markaasoo reerka wuxuu leeyahay hay adigana dhahay diinta dhan khatar ku jirta ikhwaani walidaalika masalada maaha masale khatar wey nacam islaamku waxa weeye diin oo salaam waa yahay oo nabad wuu yahay diinta islaamka laakiin waxa meesha nalaga soo galo waxay tahay annaga markaa cadow isku aragnay oo markaasna munkarka iska riibin marka maxaa yeele ficilka soomaalia ka dhacay dhan waa waxyaaba aan diin ahayn nin walaalka adkaysa cadaalad darro ku jiraa xoolihiisa markuu keenayo ma dhihiysa walaalo xaaraanta iska ilaali ma dhihiysid nin ragaa taa leedahay geesiyaa tahay noo soo dhaca ragga ninka wax soo dhaca geesiyaa u naqaana annaga walidaalika taas waxay keenaysaa ummad waxaan kusoo khatamayaa ikhwaani haddii aan soomaali nahay waxa naga harsan waxay tahay inaan wanaagga anfarna alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar nabiga calayhi salatu wasalam wuu sheegay waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ila liyushakuna la an yabxata calaykum ciqaaba nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay kamaa qaal haddii aad reebin munkarka aad gacnihiina ku reebin oo aad wanaaggan aad farin ilaahay wuxuu ku dhowaadaa inuu cadaab idinka dhanni caamimo uu soo dego soomaali toltol iyo qabiil mahle layska dhigo nin kasta oo lagu arko inuu daalim yahay walow ha ahaada kan hooyada aloosha caloosheeda kaala soo baxaya ahaado xaqa sheeg nabiga calayhi salatu wasalam oo aragteen adeeradiis uu xataa usoo kaalmeeyey soomaalida mushkiladna haysa waxay tahay ninka markuu wax ku siiyo oo wax ku cunsiiyo waxaa leedahay waa ay kaalmeeyey waxaa daliil u ah abi taalib nabiga waa soo koriyay wax kasta u sameeyey haddana bari uu ka yahay qofka muslimka waxaa la rabaa ninka daalimka ah iyo u fiirin waxaasaa ii soo qabatay iyo waxaasaa ii qabatay iyo waa yeeli jirta oo saa ii marsuufi jiray iyo kaaba qabiilkeena waa lama dhihi kara ma aha maalinkuu daalim yahay walaalow daalima ayaa tahay aniga arrintaas ma kuga ayinay yaa loo sacab tumin yaa gurbaan loo tumin maxaa yeelay ninkaas waxaa laga yaabaa inuu kusii fogaado kibirkii iyo inuu kusii fogaado xumaanta uu kusii dhex jiray hadhowna waxaa naqanaysaa marka aayad ahayd ilaahay qur-aanka qiyaamaha wax laguhor keenaya walaa tacaawanuu cala ismi waalcudwaan ilahay wuxuu leeyahay ha isku kaalmaysanina nas sariix weye oo qof kastoo soomaali birira hor keeni doono ha isku kaalmaysanina inaad dad la dulmiyo ninka muslimka ah walaalka ah hadduu waddo fiican ku socdo waxaa leedahay ilaahay dartiisaan kuu taageersanahay hadduu waqti waxnu kugu wado tolka ha iska qabtaan haddii kale tolkaas waa baaba-ayaa sidii qur-aan xadiis noo sheegay raxmad ilaahayna ka fogaana kulligood maxaa yeelay daalim ayay raalli ama dulmiya raalli iskaala noqdeen ilaahayna qur-aankii oo xadiis qudsi kuu sheegay la ansurunna wuxuu leeyahy ninka madluumka ah walow bacda xiin waqtiba ay u qaadatay waa la gargaari doonaa gargaarkiisa waxaa ka mid a qolaas in la zuuliyo ilaahay subxana watacala oo sharaftii iyo heybadda ka qaado hadday kasoo dhex bixi waayo nin dadka ka qabto ilaah naga dhigo kuwa xaqa arka dhammaanteenba waxaan sheegnay hadday wanaagsan yihiin tawfiiqda ilaahay ka ahaatay hadday xun yihiinna nafteyda iyo sheydaan subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu